Ciise Xasan Cali 45 jir ah oo haysta 7 caruur iyo 2 haas waxa uu ku nool yahay kaamka barakacayaasha wada jir 3 gudoomiye isaga ayaa ka ah kaamka 2008 ayaa waxa uu beelay lugaha iyo gacmaha iyadoo uu ku dhacay cudurka dabeysha isla markaana uu curyaan yahay waxaanu ku fadhiya oo lagu xanaanaya gawaarid looga talagalay dadka naafada ah gacmaha iyo lugaha midna ma dhaqaajin karo waxa aan ku booqday saaka hoygu ka degan yahay kaamka barakacayaasha wada jir 3 waxa uu iiga waramay baahida dhabta ah ee ka taagan kaamka barakacayaasha ee wada jir 3 oo uu asaga gudoomiyaha ka yahay amanka loola kaamka wada jir 3 ka loola gudoomiyaha jeelahay hubna lugaalna kala xanuunsana nagarboona ka duuriyay kaamkana baahadis dani walba taabadaw mas'uula aan qabna kaamkana dhawaanaha guuri ee seetal ku naanta haddii wal mas'uulana arow manay haddii magaalada geesna ka alana buuray ee duurka balas ka saada fadhi magaalada gudi ka alna yar roogna la walba maalatay unug ma kooyo kor iyo la weyn ka saar wada dhidhay la walba u leey sahay sada dadkii odayaal ka yoon ay tahay oo waayeen intii ay meel la saaray sana dabaata taasto koob oo tan kala baaxada la maad dadbada noo xamiinay si gadaw dadkii baadii ka kooyo wallahi oo la han dadkii hordhaan ka roogeen saaso kamid ayin hay'ado samafalka dhinaca keysanna iyadaa ninka gaabay maamulka koonfur galbeed degmada gobolna hariir oo ilaahay amarshay wada jir 3 iyo hadda geega hayano ninka wala ninka bayna maaragna shaq wada shaqeynkan iyadaa ninka gaabay marka dhabaatada lahaysha tindii mahaysan wal barasha mahaysan ninka caafimaadka na fahante saxda geega lan hata la soo iriyana gaabna mahaysan sen laas ninkan hay'ad oo ninka hoyto wal nasiida malka aragaw ilaahay amarkay adiga dhabaatadoona tan meel uu yahay shato taas Ciise Xasan Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu iiga warbixiyay xaaladiisa caafimaad iyo sida uu hadda uu ku nool yahay asaga oo ii sheegay in uu halkii wiil oo curudkiisa ahaa ee uu asaga gacanta ku hayay ilaahay uu ka oofsaday isla markaana laga dilay iminkan uu yahay qof dhibana u ah daruufta la daala dhacaysa aruurtiisa iyo xaasaskiisa sidoo kalena ah curyaan u baahan gargaar in la siiyo walay ilaahay amarkay adiga la boos ah ubnaagi dal asan galni in lagu anqabna yarjay wala ngaadaw unahay hore ko laba tan jiray agabe kulay saldag yang hanaan tu yalla malan nan ko mena tare nan ko mena sa as galan tartir ha ka dumene lan kala in shakayo ilaahay ani aburde ko sokko malla sadbahay ayal shakadat dali ya in rugan wala balanti wala hatta geega ko barayang malla owlaadi tiday ooraadi uu ku onog la yeesay walanta saaxata uu ku nafahante unug ilaahay marjeeda gaasum sokore aan ka walanka gadad yaa way marka dhabaatadaas ilaahay isku mahad isku la lumay faday intii walna in goobada muslimiinka anay bidoogay nigaan magal in muugal dhatay ani aragay loo dogay bidigaan ilaahay gargaar ka faday in in gargaaran ka faday walaa walmiyal indigaan ee taa loogan lan ishaqay oo lahayn dalka indibidna dalgana la hantay iga ngobado no mal leed dibna la ngahin jiro wal hayn ibo mal aragaw nolan de ilaahay dowlaha ay usay wal maaray kore may faday an flanke muslimin ga anay be otka imbo kalkay aragaw ilaahay amarsha anay iyalkay isku kor rafaatsan balanti meel wal ka shaana samalna fowa biya baske jirin to wal kare de dagada siti iyalaha ay te walaage karha ka dagde iyalkay lan qaqay may ibo iyo gana la maadun hamin wal bahatay ge yo hadeen mal aragaw qaabkayna kan isan hata aragaasan way faday adduunya kari kuwin lanki ilaahay daraades walayan ka tarsado koro aneen undo aya kudaytan amarka ilaahay iskala quray ko labaatan jiray ya qabi sandagi lahay ilaahay amarji adagya shadaala gadaay nolanaan usi iska ka tirsanay tani iyalkay ki hata in ka kan nijiru kan kalan todoba jiru ki hata ilaahay bahwin haay gege inay in shaq ayay usi haay usaga ilaahay indiri anin ilaahay haqiqabe alhamdulillah taas naftiya mahada falaasa ilaahay ma had iskala abu atigeeg lanke dareerow ay lanke chief manke je fala tawe laakin inta anna unuge keeday oo mari anin hera wala na dareen sanay manatheet mahad ilaahay iskala may faray inta muslimin ka fo otsare lanke walbe in qabado koro ilaahay amarsha adiga wal in qabado fo otsare inta islaam an yaraga hayto Hassan Ali Daawud Hassan Shelley TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg
abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.